munaasabadan oo heragaasinkeedu aad u sareeyay isla markaana ay soo qabanqaabiyeen ururka Samadoon oo ka shaqeeya horumarka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa lagu soo dhaweynayay maayarka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan waxaana munaasabada ka soo qayb galay odayaal dhaqan siyaasiyiin ganacsato mas'uuliyiin ka socota dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Galmudug haween iyo dhalinyaro gudoomiyaha ururka Samadoon Mursal Xaashi Shirwac oo ugu horeyn munaasabada hadal kooban ka jeediyay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay waxa uu u taagan yahay ururka Samadoon iyo ujeedka munaasabadan Samadoon Group keligood xirfadan ma laha sababtay shirkan maanta u qabteen oo gudoomiyahaana fursad ugu siinaya asaga iyo bulshada reer Xamar inay waxan wada hadlaan waxa weeye laga bilaabo maanta Xamar qof dadka in la ururiyo caqligooda maskaxdooda iyo maalkooda halka aydina wada helo waxaa kale u soconaa dadka danaynaya magaalada Gaalkacyo inay horumarto Xamar kaliya ma degana Gaalkacyo kaliya ma degana tarfaha dunidu dhan bay degan yihiin buundo ayaan rabnaa insha allah inaan u sameyno ama channel waxaa lagu xira bartaas barta markaan ku wada ururno ayaan wax la noqon karnaa waxna qabsan karnaa intaan nahay niba iski ordahay niba dad badan oo jecel inay wax qabtaan baa nagu jira laakiin qof walba iskiis ama asagoo ayuu qabanayaa maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo isna munaasabada hadal ka jeediyay ayaa waxa uu ka sheekeeyay waxqabadka muddadii sanadka ahayd ee uu xukunka hayay waxaana uu sheegay in maamulkiisu ay wax ka qabteen dhinacyo ay ka mid yihiin caafimaadka waxbarashada kor u qaadista bilicda degmada nabadaynta magaalada Gaalkacyo isaga oona sidoo kale xusay in maamulkiisu uu aasaasay sanduuq loogu talagalay horumarinta howlaha degmada Gaalkacyo waxaana uu xusay in lacagaha sanduuqaasi lagu soo rido loo maamuli doono si hufan oo ka madax bannaan musuqmaasuq isku xirka maamulka maamulka dowladda hoose wada shaqaynta gobolka kala dhexaysa iyo maamulada ka hooseeya shaqada kala dhexaysa iyo wasaaradaha shaqooyinkana kala dhexeeya annaga dowlad hoose ahaan deegaanaha hoose magaalada Gaalkacyo ilaa iyo 52 magaalo ay ka baaba hoose imaada waxaan ku dadaalnay annaga haddii aan nahay meyer ilaa iyo xaafadaha magaalada iyo waaxaha kala duwan iyo madax qaybeedyada iyo dhammaan inaan nidaam isku xiran aan u shaqayno agaasmayaasha waaxadyado kale iyo fulinta qolbay ku wada shaqeeyaan wasaba u samaysan riboorka halkaasa lagu qaataa maalin cayimana kulanana waa leeyihin wixii ka horreeyana halkaasa lagu qaataa foom baa dhex yaalla agaasmo walba foomka loo dirayaa niyaado dabagalka iyo qiimeynta hawlaha shaqee socda wuxuu soo duuxinayaa halkaas wuxuuna u qabsoomay ku soo qorayaa wuxuu soo sheegayaa caqabadaha jiraan halkaas ku soo cadaynaya arrintaas sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada inaan maamulka u daadajinaa go'aansanay waa u daadajinay kulamo hordhacaan yeelanay dhammaystirkoodiina waa ku jirnaa inay riboor ama Gaalkacyo degmada idil inay riboor kale heli kara subax walba ma sistemyada kale oo wasaaradaha iyo gobolkana wada shaqayn baa naga dhexaysa wanaagsan dabcan meelaha qaarna waa la isu qabanay oo waa imaanaysa oo wasaaradaha waa qodob aan u tegi doono laakiin wada shaqayn quman aad u qiimo badan baa ina ka dhexaysa si guud annagu haykalka qorada maamulka fiirinayno sidoo kale xiriirka daneeyaasha ama deeq bixiyaasha waxaan ku dadaalnay dowladda hoose dokumenteedeeda iyo xiriiradeeda inay meel sare gaaraan meel wanaagsan baa iyadana keen hadday hay-ada tahay iyo hadday meelo kale tahay iyo hadday waddamo kale oo caalamiyo ay tahay intaba dadaal xoogan baa ugu jirnaa iyaduna meel fiican bay maraysaa sidoo kale waxaan soo dhisnay guddiga sanduuqa horumarinta guddiga waxaan u aragnay horumarka guud aan ka hadlayno kanaalka uu mari lahaa ugu munaasabsan inuu yahay aan u soo xilnay dad dhallinyaro aqoonyahana iyo mas-uuliyiinta la kasoo shaqeeyey oo aan arkaynay inay yihiin dad lagu aamini karo hantida halkan ku dhacaysa runtii sanduuqaasi wax weyn buu u yahay horumarka degmada guud ahaana gobolka
mar hadii gaalka horumarta macnaheedu waxa weey gobolka horumaray runtii saasay ka dhigan tahay ee guddi qiimo baan u sameeyay lacag baa lagu bilaabay santuuq waa yaala waa meesha kale ee islaam hay in la taabagaliyo meelaha ku aabo kamid sidoo kale waxaan isnay guddi covid 19 dr. Rashid Toon ayaa jooga ee Allah barakeeyo guddigaas waxay la shaqeeyeen waxaan ku xirnay dad dabada ah annaga aan xiriirada haynay dadaalo badan baan galnay qeyladaantooda waxaa ka soo baxay dadkii banaanka jooga inay contribution ururiyaan in la helo mashiinka oksijiinada kadibna dhaqaatiirta si gaar ah loogu xilsaaray dr. Dalmar iyo dr. Shabdoon gadidiisii iyo imkiisa markii dhaqaalihii waxuna soo ururay meesha uu marayo iyo steepkiisa iyo madhanta dhaqaalihii waxba ka dhiman annaga taas hadda khiyaar baan nooga wakiil laakiin tallaabada qaaday bay noqotay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay odayaasha dhaqanka iyo haweenka ayaa sidoo kale goobta hadalo kooban ka jeediyay waxaana ay hadalladooda u badnaayeen ammaan iyo bogaadin ay u jeedinayaan maamulka degmada Galkacyo. Gabagabadii kulanka waxaa qaar ka mid ah ka soo qayb galayaashu ay su'aalo weydiiyeen maayarka degmada Galkacyo isagoona maayarku uga jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen. محمد عبد الله بحناني CBA مقدشو.